السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك كسو دوادا موضوع كليو عن مانتك هدلي دونا سيد الله دورتو ريسيرش توبيك انت عنا بلان كوهر وحارو عنا واحد اللي وداغو واه ان وحيوان هلكم كسو قد بنا ماها عشرة قاب فورمالا ها وصو دياريو كليوا وحيوان سنهاي واتري تسالو وارضي دا اللي وداغو كرتو ايغان اي عابين كرتو ما داما اذيغا سومرتي مانتا waxaan qaab aad u bilaabi doonaa sida aan cilmi baaristan u sameeyay oo kasoo bilaabay topic-ga ilaa iyo analysis-ka ku geedoon. Marka mowduucan uu horey maanta waxaan kaga hadli doonaa sida loo doorto topic. Caadiyan waxaan jeclahay inaan hands-on experience ka dhigno oo ah wixii sida aan u sameeyay inaan idin tuso. Hadhow haddii idinka idin caawi kartana raacdaan, haddii aad si kale adiga rabto oo fududna aad taqaanan nooca saaraa karto. Marka ma aha wax formal ah. Kaliya waa talo iyo tusaale oo aan idinka idin la wadaagayo. Researchka waxaan isku dayaa inaan theory ka bixiyo oo ah qaab practical ah sidaan u sameeyo idin tuso. Laakiin mararka qaar waxaa muhiim ah wax yar background inuu qofku fahmo si uu u arko oo u fahmo waxa aan sameynayo. Marka maanta, marka research topic laga hadlayo, waxaa muhiim ah saddex shay. Kow, choosing a topic. Sida u dooranayso topic. Labo, topicas inaan narrow oo si yarayso filter ku sameyso sida loogu sameynayo arkina. Iyo qodob saddexaad oo ah su'aalo, saddex su'aalo is weydiin doontid oo topic aad doortid weydiin doontid si aad u ogaatid in topicas aa ku sii socon karto iyo in kale. Marka tusaale ahaan qodobka koowaad oo ah doorashada choosing a topic, meeshan qaladka ugu weyn ardayda halkan ay ka sameeyaan oo ah markii macalinka uu weydiiyo topic la imaado uu yiraahdo, waxay sameeyaan, waxay rabaan topic inay kor ka maskaxdooda ka keenaan topicaas macalinka u gudbiyaan oo macalinka u ansixiyo. Mana suurta gali karto because topiga siduu u qoran yahay si waxyaaba laga rabo waa inaa soo fiirisaa wax akhrisaa. Adoon wax akhrinin topic lama imaa kartid. Haddaa la imaadidna topicaas topic fiican oo strong maaha, waa it's just shallow. Marka meeshaan waxaa muhiim ah topiga markaad dooranaysid waxa adiga jeceshahay raadi personal interest-gaada, meela qof walba wax buu jecel yahay. Aniga marka hadda cilmi baarista aan sameeyey waxay meeshay ku salaysnayd waa digital marketing. Qaabka u sameeyey waa idin tusaa. Marka idinkana saasoo kale, koob horta waxaa raadisaa wax adi aad jeceshahay, waxaa jeceshahaniyo iska naqani wax walbo ha noqoto wax la xiriiro takhasuskaada. Haddaa arday business tahay, maxaa jeceshahoo business la xiriira. Haddaa IT tahay, maxaa IT la xiriiro aad jeceshahay. Markaan dhahay marka personal interest-iga ha u qaadanin, guud ahaan waxaa jeceshahay jecelku iyo wax takhasuskaada isla xiriira. Waxaa kaloo muhiim ah topic aad dooranaysid wax yar inaad fahamsan tahay muhiim ah. Meel aadan waxba ka fahamsanayn ha isku dooranin, sababtu waxa waaye waxaan waqti badanaa kaaga bixi doona, wax diyaaris muddo gali doontaa ilaa sanada ku bixin doontaa. Therefore waxaa muhiim ah some kind of prior knowledge inaa u haysid. Marka intaas aan hadda suubina aan sameynayna si braad kale u sameynayna. Aniga waxaan jeclahay interest-keyga oo takhasuskeygana la xiriiro waa e-commerce. Waa la arki karaa umaleyna e-commerce. Marka meeshaan topic ma waa area waxaan jeclahay waa waxaan marka waxaan rabaa topic Africa rabaa inaan ka fiirsameeyo. Soomaaliya waa uma doona laakiin hadda waxaan rabaa e-commerce Africa soo egyahay. Marka this is waxaan jeclahay, waxaan jeclahay marka topic ma aqaana maya maskaxda inaan kala imaado qalad waa waa inaan qaladna ma ahan macnaha waxaan ka wadaa topic adag maaha. Waxaa fiican qaad waxaan literature-ka dadka wax ka qoray area-dan soo egyahay raadi. Maxaan sameynaynaa haddaa xasuusistiin casharadii hore waxaan soo baranay sida loo aadgo Google Scholar. Marka Google Scholar-ka aad tagto waxaa qoreysaa u fiirsiya waxaa qoreysaa all in title oo laba dhibac kulli all in title space muu dhexeeya kadib laba dhibac e-commerce Africa waa kan. Halaas fiirsi ah maxaan dhahnay intii maaw all in title mujida
wax ma u dhexeeya oo space samay all in title laba dhibac e-commerce Africa. Sababta aan u qoray maxaa waaye, waxaan rabaa haddii aan intaan kareebi lahayd all in title aan kareebi lahayd, waxaan meeshaan kasoo bixi lahaa e-commerce Africa haddii articleka baadhigiisa uu ku jiro, iyo haddii uu ku jiro titlekaba Google uu ku keeni lahaa Google Scholar. Laakiin hadda maadaama aan dhahno all in title, keliya waxaan rabnaa inay kasoo muuqdaan titleka. That's one. Marka hadda akhris intaan bilaan, ka hor waxaan fiirinaynaa sida u eg yihiin topicyada eridan laga qoray ee titleskooda ku jiro. Marka u fiiris inta imaaw kaloo kale, hadda markaa imaado small business acceptance and adoption of e-commerce in western Cape province, marka kulli waa fiiri kartaa. Waxaa arkaya topicyada sida loo sameeyey fiiri recommendations for e-commerce system in tourism industry of sub-saharan Africa, e-commerce and export markets, waxaa ka dhexeeya xiriira small furniture producer in South Africa, the development of e-commerce platform ujeeda in rural areas, small and medium enterprises in South Africa. Almost waa ay studies call South Africa, maadaama education system kooda aad u horumarsan yahay. B2C e-commerce, marka meesha maxaa ujeedkan ka leenahay, waxaan rabnaa kaliya inaan aragno toobigyada siday u eg yihiin. Markaan saa qaabkan marka aragtid topic waa samaysan kartaa, qaabki wax u samaysan yihiin raace midaa la imaan kartaa. Haddii aad la imaan karin oo aad rabtid topic toos aa raadinaysid, waxaa la sameeyaa articleskan kuwa PDF-ka ah mujada mid ka mid ah soo degso. Hadda kanaa kili ku dhaheena, markaa kan kili ku dhahdid waa xirinya, waa lacag, waa lacag. Lacag hadduu yahay sida lacag la'aan loogu dhigo waa baranay soomaa video kalan ku dubnay. Maxaa waaye articlekan waxaan qaadaa DOI-gan digital object identifier-kan aan koobiyeynaa, ama iska dhaaf DOI guys toos waxaan u koobiyeynaa URL-kan inta imaada URL-kan kor ku yaal mujada aan koobiyeynaa. Marka laba option waay, ama URL-kan koobiyey ama DOI-gan koobiyey haddii article-ku lacag yahay. Kadibna waxaa tagtaa kuwa aan sheegnay darad oo ahaa waa science hub hk. okay, hadda markuu noo soo kaco URL-ka aan soo koobiyeyna meeshaan control v past ku dhehna, kadibna open aan dhehna, article-ku wuu noo soo tagay. Sababta article-kan hadda u aadoona maxaa waaye, waxaan u aadoonaa topic toos aan raadi rabnaa sida looga raadiyo article aan idin tusa. Articles walbo markay cilmi baarista dhameeyaan, qaybta ugu dambeysa conclusion-ka markaa tagto, waxay kuu sheegi doonaan topic aad sii samayn karto. Maadaama ayaga hadda cilmi baaris ay sameeyaan, tusaale ahaan this is the conclusion mugta, wuxuu ku dhahaa fiiri meeshaan raa based on the groundwork laid in this article. Articlekan markaa fiiriso waxyaabihii aan kusoo sheegnay, feature studies can progress by assessing each category and subcategory of the framework in detail. Feature studies aan la sii samayn karaa iyadoo la fiirinayo categories-ka articlekan looga hadlay iyo subcategories-ka. Waa that's number one topic waa. Researchers-ka sidoo kale could investigate the current state of sub-Saharan Africa in each category. Categories-ka hadda waa noqonayna waa fiirinayna. Categories-kan waxaa la fiirinayaa waddan walba oo Afrika sub-Saharan Africa ah sida uu xaaladda ka yahay. Kadibna waxaa barboos garaynaya lagu dhahay policy and business strategy. Waa this is a topic mujada. Hadda tusaale ahaan aan aragno categories-ka si aan si fiican u fahanno. Okay, these are the categories. Articlekan wuxuu ka hadlaa e-paymentiga, customer propensity or intention kuwaaye, software industry, telecommunication-ka, delivery-ga. Midaan ku dhegayna hadda tusaale ahaan e-payment. Topigan e-paymentiga ah waxaan dhahaynaa the state, maadaama articlekan ay dhahday hala baaro u fiirsi ah, waxaan aadaynaa qaybta u dambeysa ah hadda conclusion e-payment haya iyo kadomin. Okay, wuxuu dhahay researchers could investigate the current state of sub-Saharan Africa in each category. Hal category aan qaadan oo ah e-payment mo, waxaan dhahaynaa marka the current investigating the current state of sub-Saharan Africa in wakamar. That's one topic. Waxaan dhahaynaa e-payment investigating e-payment
e-payment. Okay, the current state of e-payment in sub-Sahara Africa. هذا محاول جدا. هل توبيجا ماشان كيمال؟ توبيجا أنا جو ماست ماني وارتيكل عن كسوه لنا قاب كأي جا سوسيجس غريان أنا جو ميدا سيقا. That is one way of topic law develop grey one. مجدا. أنا مركا ارتيكل اسك مركا أقريي أو عادي إن توبيجي أنا جو أنا إمادي وحو أها إن قاب كان كدون واركدونا. مركا المهم that is one way of research topic law دورت وحاجة عشان هاي قات إن كحاجة زي جوجل سكولر توبيكس سيدا لو سمي فيري ميد ليماو حدا ليماو ويسو ارتكل اس كميت ميت اوفر كتب ميت والب كونكولوشن كتاك توبيكس دا يسو سجس غرين عيان قادو اوكي that is what the first step the second step وحوا اي توبيكا دي فلتر ناكو سمي سيد واي فلتر حالوا دا توبيكا دا اديقا مادام حد كان جنرال وو اي حيكي حد تشالان this is male so cop waxaan ka dhigaynaa oo kale place ka Soomaaliyan keenayna time kana waqtigan qabsanayna salaan 2010 ilaa iyo 2017 waxaan dhahaynaa investigating the current e-payment systems in Somalia for the last 10 years salaan ama 5 years Somalia madam isan 10 years ka hor waxay isan jirin okay this is one way mujada That's how you filter out some minister. Filter ka marka aniga topic-geeyay aan sheega. Aniga topic-geeyay waxa waay consumer trust iyo payment problem. Salaahan online shopping ka laba shay aniga u arkaa in ay qabad ku tahay Afrika marka laga hadlayo. Salaahan qodob kowaad waxa aaminsanahay consumer trust ma jiro oo dadku kuma kalsoono online shopping. Waxaan kula aaminsanahay payment problem ka jira awadiis dadku maba ka dukaameystaan online because hadda Amazon iyo marka u fiirsid eBay dadku Mastercard iyo credit card badanaa ma isticmaalaan therefore payment problem ma jiro that's waxa aaminsanahay cilad haysatay inay tahay hadii mobile option oo la siin lahaa dadku EFC ama Zelle wax ku gata waxa aaminsanahay way ka duwanaan leedahay saas marka aniga topic-ga saas aan filter ugu sameeyay mujida online shopping in Africa in Africa waxaan ka dhigay team one aan qaatay team waxa waaye waxaan ka hadlayay consumer trust iyo payment problem place kana Somalia hadda marka topic-ga marka isku xiray saanu ii noqday consumer trust and payment options waxaan dhahay waa the determinants of online shopping in Somalia waxa hortaagan online shopping Somalia waa kan hadda marka the last step ugu muhiimsan topic waxa waaye marka topic qaabkan u sameysid oo tilaabooyinka hadda aan sheegnay aad raadid waxaa la rabaa inaad test marsiisid topicada intaadan macallinkaada u gudbin testing maxaa waa saddex su'aal is weydiinay saddex su'aal number 1 waxa waa topicada is it debatable ma yahay wax laga doodi karo maxaa laga wada doodi karo ma jiraan aragtiyo kale oo ka duwan aragtida topicada adiga ku gudbinaysid hadda keyga aan noqono salaahan aragtikal ma jirta ani waxaan dhahay online shopping Soomaaliya waxa hortaagan consumer trust-ga dadka aan ku kalsooneyn iyo payment-iga oo cilad ka taagan aragtikal ma jirta ha maxaa kamid ah dadka waxay ku doodaan consumer trust iyo payment-iga waxa ka muhiimsan infrastructure-ka internet-ka salaahan delivery wadanka ma laga sameey karo Soomaaliya sidoo kale waxa ay ku doodayaan BN arimo kale oo kamid yihiin infrastructure ka ma toosno internet ka ma hagaagsano dadku fahanka ma aqoonta ma u laha marka waa article waa laakiin aragtideedu waa labadan arrin qabsaday marka almuhiim waxa waa article ma jiraan oo topicada ka duwan ha haday jiraan topicada uu ku guuleystay qodobkan koowaad oo ah debatable qodobka labaad plausible is it plausible macnaha position ka adey hadda qabsatay ma evidence ma haysa oo articles literature ama jiraan oo waxaan support kareynaa ha anigu waa akhriyay waa haysta articles tiro badan marka videoyaal soo socdaan idin tusi doonaa sida loo sameeyo articles loo akhriyo iyo literature piece loo qoro laakiin hadda qodobka su'aasha qodobka labaad testing waa ku guuleysan oo ah literature tayar ay ma haysta position kan ugu dambeeyay
outcome-ka meeshan ka imaado muhiim ma yahay. Haa, tusaale ahaan ani hadda waxaan aaminsanahay waxyaabaha sameyn waxaa ka mid ahba ani ahaan natiijada kasoo baxdo inaa personal loo isticmaalo waa rabaa. Qodobka labaad, shirkadaha Soomaaliya ka shaqeeya haddii cilmi baaris ay akhriyaan hadhow ay arkaan in ciladaha jira ay yihiin waxaan, waxay samayn karaan policies paymentiga tusaale ahaan kale ka shaqeyn karaan, consumer trustiga sida Gormarline ka shaqeyn karaan. Shirkadaha waaweyn oo kale haddii Soomaaliya maanta toos xasiloonaato, shirkadaha waaweyn ee e-commerce ka raba inay Soomaaliya soo galaan waxay arki doonaan hadhow natiijada kasoo baxda meeshan paymentiska iyo xalka inay isticmaalaan saasna ay waddanka ugu shaqeystaan. Marka qodobka saddexaadna waa ku guuleysan oo it's consequential, natiijada kasoo baxdo waa significant. Marka that's how you do or how you select research topic. Unida research topic markaad dooranaysid waxaa waaye, hadda aan soo summarize gareyno, qodobka koowaad maxaa waaye? Topic dooro. Topic aad dooranaysid ha ahaado wax adiga ku xiise geliyo, wax yarna aad ka fahamsan tahay, waxa aad dooranaysidna hala xiriiro takhasuskaada. Qodobka labaad maxaan dhahnay? Filter ku samee. Filterka maxaa waaye? Waxa adiga eriyadaada kusoo koob Soomaaliya iyo wax un ka dhig oo adiga ku quseeya. Qodobka saddexaadna maxaan dhahnay? Testiga maxaa waaye? Saddex su-aal isweydiiye: debatable miya, plausible miya, and is it consequential. Saddexdan su-aal hadday yes kusoo baxdo, topigaada wuu fiican yahay, waana qaadi kartaa oo waxaa ugeyn kartaa macalinkaada. Marka waxaa u muhiimsan aan dhahnay marka oo kale articleska all entitled leh, eriyada aad jeceshahay meeshan ku qor, kadib wixi soo baxo fiifiiri. Haddii topic saas aad ku heli weyso, mid ka mid fur, kadib waxaa tagtaa qaybteeda ugu dambeysa oo ah conclusionka. Meeshaasna topiga suggest gareeyaan waa qaadan kartaa, haddii articleska uu kaa xiran yahayna qaabkii aan sheegnaa online ugu furi kartaa. I hope inuu casharka faa'iido lahaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad channelkan muuqaal ka daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad riixdo subscribe si aad qayb ugu noqoto bulshada aan halkan ku dhisayno. Haddiise aad doonayso in fariim ahaan aad u hesho had iyo jeer wixii aan ku soo kordhinno channelkan, waxaad riixi kartaa sumadda u eg gambaleelka ee ku taala dhanka midig ee subscribe. Mahadsanid.